ما دام أن ما توتاجنا يوم جاء ضلكية هي ضلكية وعلى هرتين كبل الله قاضية إلى المدن تكوسين دوره فرد برنامج السياسي حزب وطني إيه ما الشعب السومالي لا لا صوبر لك وهل كان بعض مدريا ولا الله يقال ترسم أي نقطة مدى حوينا موسى وضيق أولي هاي إلى يقبلني وترثمان إلى يطرع الشعب كنقول يعني هلين أديقية دي حق الله عين دولتها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهان سلام بالله على الدنيا شعب وينا سومالي لان ملك استجوب وهان مر لوان سلام يما هدنا بالله على سوى شيدينية حبناها قولها دهي هسبقا ايكا سوى غيب قلشوشك قولها دهي أفراد وهان سيدا أوكالة سلام ديران أوكالي الله بأو الدنيا دمان تاقي رياشي حسبقا وضاني ايكو دهي يدبه دبه تشوقا ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan hawlwadeenada xisbiga ee shirkan ah sabida iyo quruxda badan inoo soo agaasimay sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta aniga iyo walaalkay dr maxamed cali abdi in mar kale xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani noo cugtaan inaanu noqono musharaxiinta doorashada madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ayaamaha fari ku tiriska ah inooga hadheen waxaan u aragnaa inaad na siiseen kalsooni aan ummadda reer Soomaaliland cod kaga doonan lahayn waxaan noo xusheen hoggaaminta dalkeenna aynu jecelnahay ee jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland xubnaha shirka afraada golaha dhexe ka soo xaadiray waxaan idinku bushaareynayaa inaydan farta aad noo taagteen ee aad musharaxiinta nagaga dhigteen inaydan eedi doonin 12 Sebtembar ama ka hor waxaanu xareyn doonaa warqadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabka Soomaaliland qalabyadiisu maanta waxay taageersan yihiin in Soomaaliland isbeddel siyaasi ka dhaco isbeddelkaas waa hoggaaminaya xisbiga wadani xisbiga rajada shacabiga Soomaaliland iyo urur siyaasadeedka ka ah waxaa soo dhaweynaya ururada siyaasadda ee kale ee ku soo biiraya isbahaysiga isbeddel doonka waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo xoogaga Soomaaliland ee isbeddel doonka ah oo aan leeyahay garoonka tartanka doorashada waynu galay 6 cisho ee inoo hadhay waxay ka dhigan yihiin 9 daqiiqo ee garoonka kubadda cagta lagu jiro reer Soomaaliland waxay noo ballanaa inaan si hufan oo xalaal ah oo qaangaarnimo leh oo ka madhan xagxagasho oo farshaxan leh ula tartanno inta yar ee isbeddel diidka xisbiga wadani waa xisbiga rajada shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay naga reeban oo ay naga mamnuuca wax kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo waxay naga mamnuuca wax kasta oo been iyo aflagaada ah cidinana uga metesho aniga iyo xisbiga toona cay iyo aflagaado 6 cisho ee haray waa inaynu caytanka afxumada iyo been abuurka liisan u siinaa xukuumadda iyo xisbigeeda koreeye sidoo kale waa sharaf weyn noo ah in aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan maanta halkan goobjoog ka noqono soo bandhigista barnaamijka siyaasadeedka xisbiga 2024 kaasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto soo celinta midnimada iyo walaalaynta shacabka Soomaaliland ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee Soomaaliland adeegga xukuumadda ku waajibay ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka amniga iyo difaaca qaranka cadaaladda iyo garsoorka dhaqaalaha dhiirigelinta maalgashiga abuuritaanka fursado shaqo dhiirigelinta dalxiiska kaabayaasha dhaqaalaha dowlad wanaagga
arrimaha dibadda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka fardambidiyeedyada iyo dhaqan xumada oo dalka ku soo baxay maadaama aan maanta u taaganayo hoggaaminta dalkayga iyo dadkayga waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono furinta barnaamijka siyaasiga ee xisbiga wadani ee maanta shacabka soomaaliland loo soo bandhigay barnaamijkan oo shacbigu xiise badan u qabo soo bandhigidiisa barnaamijku waa barnaamij isbeddel waa barnaamij aan ka codsanayo in shacbiga soomaaliland nagu doorto sidaan marar hore sheegay aniga oo musharaxa isbeddel doonka jamhuuriyadda soomaaliland hankayga iyo hamigaygu waxa weeye inaan idinka shaqaysan ee aan idiin shaqeeyo insha allah waxaan u soo diyaar garoobay inaan idiin shaqeeyo habeen iyo maalin intii awooddayda ah waxaan soo diyaar garoobay inaan idiin socdo idiin guureeyo intii awooddayda waxaan ogahay xaaladda dalkaygu ku jiro waxaan xogogaal u ahay inaad iga sugaysaan inaan shacabkeenna isu kaano waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan u horseedo soomaaliland ka fiican midda hadda aynu arkayno waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii maamuuskii milkihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo geeska afrika ku lahayn aan soo celiyo anna waxaan ogahay in waxaasoo hawlihii iyo kuwo badaniba ii yaallaan oo ay sugayaan xoog soomaaliladow idinka waxaan idinka martidnahay codka inaad siisaan berrina xaqiijinta hamigayna iyo himiladiinna aad hilaadinaysaan isku kaayo garab taagtaan waan halkan baan uga dirayaa walaalahayga aanu tartamayno madaxweyne muuse odayga u yahay inay gobolnimo tartamaan inay u turaan shacabka nugul ee aan helin adeegyadii ay xaq ugu lahaayeen dowladda inay u turaan shacabkeenna iyagoo dalkooda dhistay ee hirgeliyey waxaan afrika inteeda badan ka hirgeliyey aynu u turno carruurteen iskuullada subaxii iyaga oo u baxaya dhukarlahaya ka soo rawaxaya aynu u turno waalidka iyo waayeelkeenna waaweyn ee naftoodu ka nahayaan wax kasta oo kicin foolxumo iyo dhiilaha ugu dambayntii waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha ammaanka badhasaabada maayarada inay si buuxda u siiyaan gacan komishinka doorashooyinka qaranka heerarkiisa kala duwan si ay u gutaan waajibkooda inay gutaan inay noo qabtaan doorasho xor oo xalaala taasoo ah rajada iyo aamalka ugu weyn ee maanta ummaddeedu sugayso muwaadinka soomaalilandow waxaan leeyahay muwaadin maanta ayaad awooddii dastuurku ku siiyey gacantaada ku jira maanta ayaad xaq u leedahay inaad go'aan ka gaadhid masiirka dalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo kabuwadkaaga maanta ayaad awooddaa inaad fartaada ku beddesho kii aad qawaday kii aad tuhumaysayna fartaada ku keento waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaan shacabiga soomaalilandow gobol kasta aad joogtaan inaad isbeddelka u codaysaan inaad rajada u codaysaan isbeddelkaas oo hoggaaminayaan xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah iyo dhammaan isbeddel doonka aad ka midka tihiin shacbigow soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121